Assalamu alaikum. Wayd salama ya wa Saynab ihtiram. Rakab kaygi hawada sahibiya sokeye igu qaliya all of you. Wayd salama. Mahaysin dadkii markii way soo bateen magacyada bay iga yaacayaan idin kala horaade. En adab abdullahi wa salama ya Salaan sare Hassan Salah fantastic Salaan sare chigchiga Hassan Ahmed Abdi Qais Mohamed wa badantihiin Abe Hussein wa badantihiin soo dhawaad Mohamed Haysin fi adhiin waxrajeen iyo waqti wanaagsan inay idin tahay maanta maxaa la hayaa in asxaabtayda aan dar Ilaahay wada jeclahay kulligood oo ma garanaysaa madaxa ii saaran wiilal iyo gabdho yaa ma jeclaysa maanta fiyar baa halka iga soo baxayo ma jecli yaa laakiin ma weyna I'm not worried kaba warwarsani dee maxaa la hayaa soobata waan istaagayaa waxa soo galay coachkaygii Haaji Saciid Kuuriya soo galay coachkaygii Haaji Saciid Kuuriya baryahan waxa weeyaan Herbal Life Nutrition ayay ka shidnayd waxaanay uga shidnayd dadkayga nafaqada gaarsiinayay iyo horumarka nafaqada ay u baahan yihiin waa la jeclaystay runtii waxaan ogaaday waxa la dhigay dumar kun baa wax iibsada waa been inamadu waxu iibsadaan inamadeen waa istar yeelan haddii baan ogaaday moogtay kus waxaan ku ogaaday dadkii waa kuwa la soo xiriiray dadkii waa kuwa xoodhar garaysanay wayna la soo xiriirayaan marka wiilal iyo gabdho isku siba wax loo rabaa inamadu waa istar yeelan bari hore aan bataasan aaminsanaayo to waxaan arki jiray wiilal koodanaya weeligay kare ma marsan oogadeeda kare ma marin yaa oo de intii kare haddaad mariso jirki intu naashif ku noqdo ku cadaado cadaan baad isu bedelaysaa adoo badaw cadaan isu bedelaysaa marka wiilashu waxaan leeyahay iminka anigu toobigu ma soo gelin wallahi laakiin halkana abu ka dhashay ba right now this second this minute wiilasha wax kula talinaya inay isku roonaadaan qaar baa odhanaya maxaan kareem u marsanayaa anuu manaag baan ahay dumarkaa iskareemeeya no rag waa inay iskareemeeyaan walaalo dumarku dee kareem iscadaynaya waxaa inagu kama sheekaynayno inagu waxaynu ka sheekaynaynaa kareem jirkaagu u baahayo markaad qubaysatid oo kale dry skin bad yeelanaysaa naashif buu jirkaagii noqonayaa waa u baahan tihiin siday dumarkiisu nafaqeeyaan ay isugu roon yihiin rag oo isugu roonaada idinkuna sirtaasaan idin xadayaa dumarku yen idinka caqli badan gabdhahana waan jeclahay gabdhahane ayagana markooda waan maagaa markaan doonana dhigta wax ugu sheegaaye dumarku idinka caqli badanin isu roonaada nafaqada cuna ragow kareemyada jirka loogu talagalay marsada saliidaysta waa u baahan tihiin Not only gabdhaha kaliya ma inay isnafaqeeyaan dad baa waxay weydiiyaan ma dumar kuun baa loogu talagalay nafaqadan aur balay faa'iibinaysii no because maskaxdooda inay dumar kuun isnafaqeeyaan baa ku jirta rag iyo dumar baa waa loogu talagalay rag iyo dumar even kareemyada la gado oo aur balay xitaa iibiso rag iyo dumar baa gaad xmarsan kara iskiinka bila aadanku rag iyo dumar ma kala laha skinka bila aadanka inuu naashif noqon baa la rabaa inuu qurux badnaadaa la rabaa nin haddaa tahay maxaa quruxda kuu diiday maxaa kuu diiday dhaashsiis kareemaysid dee kama hadlay soomaalidaas cadaysa iyo dayaanadan iyo waxaan inagu kama hadlayna waxaynu ka hadlaynaa kareemka caadiga ee jirkaaga moist ka dhigaya qoynaya ee dufanka u yeelaya bila aadanka loogu talagalay baan ka hadlayaa marka waxaan ordarkii aan samaynay inama badan baa ku jiray runtii inama badan baa ku jiray marka waxaan ogaaday raggeenni inay soo ilbaxayaan isnafaqeynayaan iyo dumarku idinka badinin haddii kale wallaahi
sad reerka ugu shaqeynaysiin kii reer le suu isaga shaqo tagayo toqofto qofto qofto qof ilay u shaqeynayo wariya hadii kale wallahi bridge ka dhacaysa adigoo bilaab nafaqo oo daalay oo sad reerka ugu shaqeynaysiin toqof toqof dhaasho nafaqo cun order greyso kareem ka marso you know ya laga badinin nafaqadu ragga kaliya ma dumarka kaliya ma nafaqadu wiilashayda waxaan ugu sheegayaa because day ayagu miyey kala xigaanaan wiilashay gabdhuhu labadoodu midna waa garabkaygi midna waa garabkaygi bidix intay daawanayso dhon ku mahadsan yihiin nafaqadi orba life waa la idin hayaa orderku wuu socdaa in luqad naga soo xiriiray si seenaba ixtiraam messenger waa idin dalbayna runtii wallahi wax badan baad iskaga dareemaysiin wiilal badan gabdho badan way dalbadeen way ku mahadsan yihiin albaabadooda loogu keenayaa marka laga saaro East Africa iyo Imaaraadka lama geeyin karo Imaaraadkan lama geeyin karo East Africa lama geeyin karo Turkiga waa la geeyin karaa Malaysia hadda sharciiga Malaysia ku leedahay sharciigooda waa la geeyin karaa also job opportunity Shaib Abdul Salaam iyo kulliga way saayay dadku way bateenay salaam hebel hebel ilaan dadku u yeero way dhaafto wallahi faraha ka baxdeen ma sha Allah saxaabtay daawanayso dhan halkaas adii saarantiin marka not only nafaqo kaliya or life wiilal iyo gabdho ka shaqayn karaan distributors bay ka noqon karaan inay supply gareeyaan adduunka inta wadaran sheegay mooyo inta kala dhan ayagu gurgooda jooga hadaa doonaysiina distributors noqotiin oo aa supply gareysiin oo idinkoo guriyihiina jooga ama iskuuladiina dhiganaaya hadaad hooyo tahay aan shaqo banaanka u shaqo tagaynin adoon isaa carruurtaada haysta inaad gurigaaga ka shaqaysato in your own house call me share gareya thank you haji saeed kuriya walaalo thank you haji saeed kuriya la shaqaynaya waa coachkaygi haji saeed kuriya qofka haji saeed kuriya la soo xiriiro waa anigu waa qofkaas waa anoo la soo xiriiray waa isla shaqaynaa coachkayga weeyaan waa isla shaqaynaa isku mid baanahay ha ka sasina marka gurigeeda iyadoo joogtay ku shaqeysanaysa dadka furfurcoon ba la hadlaya daaleynin waan daalay iyo kan iyo kasabarkii ba igu batay iyo lama rabo taleefankaagad ka maamulaysa wax kasta dadka waxaan la hadlaya intay iyagu dalbadaan cuntadii ama nafaqadii dalbadaan ee moodaya in wax laga faa'iidayo in iyaga wax laga qaadanayo lacag dheeraad aanu saarayno no ee hadhow nagu soo noqonaya iyaga oo lacag dheeraad bixinaya mar walba waayo anagu waxaan sameynaa qofka member baan noqonaa anaga distributors baan nahay Ibrahim Aden Salad coach Saynab thank you walaalo waad mahadsantihiin kulling waa badantihiin idinma sumcaydin hadaan u yidiin yaryaro waxa weeyaan wada kalan qaadaya wixii baan kaliya loobayaa muxuu ahaa waa ka way loosiisan hadda waxaan soo wada wada kala qaaday marka waxa weeyaan dad waxa jira waan xusuustay dad waxa jira markay halka orbit life nafaqooyinkii wixii maqlaan bay online galaan because waxa weey online markay galaan bay qaali ku gadanayaan day anaga dadka member baan qornaa orbit life baa waxay u shaqeysaa sidan bay u shaqeysaa dukaamo kama helaysid haddaad waalatid dukaamo iyo suuq kama heliso orbit life waa siday orbit life loo dhisayn gareeyay baa saasa dukaan ma ka helaysid annagoo kale oo distributorisa ayaa kaa caawinayna waayo haddaa marka hore waxaan ku qoreynaa memberkii $60 runbu noqonaya hadduu ugu bato $60 plus cuntadaadii even shandada memberkoo kale waxa ku jira nafaqooyin laftirkeeda iyo bugaagtaad akhrisanaysay iyo wixii oo dhan nafaqooyinkii multivitaminkii shaahii brotiinkii baa ku jira iyagoo baakada yar ku xidhan laakiin inta badan cunto kale u raacinaa member baan noqonaa day waa affordable price waa qiimo aad awoodi kartiin member waxaanu uga dhigaynaa qofkani si aanu mar dambe lacag qaali u bixin si aanu lacag qaali uga bixinin member baan ka dhignaa annagoo la shaqeynayna memberka marka hore discount buu helayaa discountkiisaas wuu sii badanayaa hadduu asxaabtiisa uga dalbo hadduu isagu ka dalbado annagaa sharixi doona waxaa soo dhan waxaanu u heelanahay inaanu dadkayaga discount ay helaan markastood iibsanaysid inaad bontiyo heshid dhibco oo aad lacagtaadu discount sii noqoto oo marka dambeysa lacag badan saf garaysid ayaanu u heelanahay laakiin haddaa iska iibsatido intaad meel kale ka wareegtid suudaan ka wareegtid ya
سودان انت كوريكت سلاتن ما سلام باكا في اونلاين كدل بتيد هكوغو تاغناتو قفكو كوتش غريسنا مهليسد او كو يرادو كو صحاب بلانكا او كو يرادو ورسا اوعن سدا اوعن سدا اوعن ساكدا او ديسكاونت حدو تدي كالا شقينيا الين مانتو كلي وحد البن ميسد مانتو وخي كدنبيا سي ديسكاونت وينو هيشيد او ادو فايديد اور بليف اديغا او فايديد قف بلانكو دجي ما حدو بد يغو سو نقريسا سينا احترابي سالو استعمالا انت با يغو سو نقتاي وان او شيغي حاسدد ميهي وا او شرحاي يا لكن رنتي وا خلط واديغا عررتي اما ميل كلد ادي حدو بد يي مريسا ويلي غاب السودان كسوريغ انو بد يغو سو نقريسا بركه وحا وناغسن ولالو داد انغو كلا انيغا somebody like me or marketing distributor inu ku ku qoro ku coach gareeyo balanka ku saxo cuntooyinka kale markay idin yimaadaan anaga idin sheegana nafaqooyinka cuntada ka cuntada wuxuu dhan markay idin yimaadaan anaga idin sharaxayna saa u qaadan lahaydeen anaga mar walba waxa u heelanahay sida aa ku safe gareen lahaydeen wallahi saa ku sa wax anaga aan kor saaranayno lacag dheerado anagu awood uma balihin ba campaign ba waxan soo design gareeyay waxaan anagu saaran karno maba aha common kan yare eegaya because common ku dadku wax badan bay soo qorayaan oh halimo muraayadiid maxa somalilander waad isticmaashaa walaalo urban life is good by today and I use it all the time if you wanted to be healthy it is cheap and you should let me see you should buy it you're right you should buy it wallahi aniga maanta iga goodayo shalay ba intii ugu dambeysay cabay energy aan ka heli tiray orod kan ka heli tiray yeah I can't wait bayna bari order garaysanayo yeah I cannot wait waxan ka sheekeynaya wax anigu aan isku eegay waxan ka sheekeynaya wax aniga aan jirkayga ku soo jirtaabiyay iminka isku qabo maxay tahay iminka isku qabo abdirahmaan xamuud ha salaan sare walaalo salaan sare abdirahmaan salaan sare dadkii xataa wax u dalbay halkani ku jiraan oo dhixyaacayaan insha allah qaarkood way helayaan markaanu qofka maanta u dalabno wuxuu helayaa markay ugu badato saddex isho normally waa laba cisho laakiin ugu badnaan waa saddex cisho albaabkiisa imanaysa wax adiga aad meel ka doonanaysid maaha waa wax anaga online dukaamadayada online aan ku leenahay kaaga dalbayna dukaamaan ku leenahay online dukaamadaasan kaaga dalbayna maanta haddii aad dalbatid saddex cisho ka bacdi albaabkaaga hortiisa la soo dhigayaa runtii aniga hadda kor waan isticmaalay waan ku soo celceliyaa anigu beri baan saddex sano ku dhawaad ka hor baan isticmaali jiray anigoo aad u buuran runtii oo buurtay alla ii maleeyo dee digaagad xafishtay waxaan idin idhi waxaan iska riday weliba dad ajaaniba aniga ay baray beriga walaalo waxaan iska riday 40 pound baan 5 bilood ilaa 4 bilood dhulka ku dhigay 5 bilood 4 bilood afartan pound dadka aan pound ka isticmaalin waxa weeyaan 20 kilo 20 kilo 4 bilood kaaga dhacday micyaarba nafaqada aad helaysidna aan wax loo dhigaa jirin iyo energiga DHL mambo on week alaalama Francis baad qoreysaa anigu wax English uma akhriyaa yaa af Soomaali weliba af Soomaali garo akhriskiisa ma soo baranina waan bawsadaa af Soomaaliga sidaa u akhriyo qosol bay dilay marmarka qaar ko hadda ma soo barto Facebook baan ku bartay kelmad marka aan ku ciriyo dadka ay akhri dhiya wallahi kaadi way ku wareegi jiray dhamma xadka dhamma maxay waxa soo akhriyaa af Soomaaliba san dii tiray ha oo Xaji Saciid Kuriya soo qabanaya kamarada soo dalbo Xaji Saciid Kuriya kamarada soo dalbo xagga kamarada qabo ha get igala wareeg inaad dadka wuxuu sharaxdeed igala wareeg yes salaam alaykum
caadi maaha aad iyo aad baan salaamayaa dhammaantood meel kasta dunida dacaladeeda ka kala joogaan waxaan leeyahay galab wanaagsan habeen wanaagsan maalin qof walba xilliga u tahay adigana waxaan kuugu hambalyeynayaa maanta inaad caafimaad heshay inaad magaranaysaa adiguna nimcadii iyo farxaddaad heshay aad jeclaatay inaad dadkaaga la wadaagto sidoo kale waxaan kuugu hambalyeynayaa maanta inaad noqotay maxaynew v i b waxaan ku leeyahay hambalyo muddo yaro aada u kooban hambalyo aada baan u faraxsanahay waxa weeyaan isaga kaadidiisa ii soo cabay oo ii soo caawiyey waa kaftan badan mashaallahmashaallahiyodadkayga iyo dadkayga ayaguna ila shaqaynayay runtii ee nafaqadii aan u keenay ee u sharaxay u keenay ayaguna iga qaabilee dalbaday ya sidoo kale ku soco asxaab badan oo qaaliya na daawanaysa waa salaamaya axmed cabdilkuseye ina mahad iyo dhammaan inta kale na daawanaysaba runtii waxa weeyaan saynab maalinba jid baa kuu furmaya maalinba daaqad baa kuu furmaysaa noloshuna waxa weeyaan way noocyo badan tahay dadkeennuna dhinacyo badan bay ka eegaan marka nafaqadu waxa weeyaan door muhiima bay ka qaadanaysaa nolosha bini aadamka waxa weeyaan maxay ahaytay qofka bini aadamka hadday tahay horumarkiisa hadday tahay maxay ahayday noloshiisa hadday tahay maxay ahayday qaabka u fakerayo hadday tahay maxay ahayday muuqaalkiisa yacni maskaxdaadii maskaxdaadu waa inaad ku qanacsanaato yacni naftaada life stylekaaga iyadoo magaranaysaa dee ilaahay marka horeba insaan naga dhigayo magaranaysaa axsan inaga abuuray magaranaysaa suuraddii ugu wanaagsanayd haddana mar walba markaad dar yeesho naftaada iyo magaranaysaa iyo qaabkaaga aad si yeelanaysa inaad maxay ahayd aad kusii faraxsanaato marka herbal life runtii waxa weeye waa healthy active life style waxa weeye waxa weeye inaad caafimaad ku noolaato waxa weeye inaad qaab dhismeedkaaga wanaagsanaado inaad noloshaada ku faraxsanaato inaad maxay ahayday aada noqoto qof active sidoo kale dee fursadaa kalena oo runtii dadku dee aan jeclahay inaana u arkin ganacsi laakiin ay uu kambani u siinayo maxay ahayday fursad qaaliya uu qofku isagoo gurigiisa jooga maxay ahayday u shaqaysan karo uu dadkiisa ka caawin karo aanay tahay waxyaabaha runtii aan aadka u jeclaystay anigu anigu horta haddaan kuu sheega sina waxaan necebahay adduunyada xoriyad daridaan ugu necebahay waxaan ugu necebahay xoriyadda xoriyadda in laska qaado yacni waxaan ugu necebahay xabsi oo kale waxaad maqlaysaa qof odhanaya ragga dee xabsigu waa ka barbar gala marka waxay yidhahdaan rag baa loo sameeyay xabsiga rag baa loo sameeyaa niyadda laysugu dhisaa moogteed laakiin anigu aad iyo aad waxaan ugu necabay noloshayda inaad jeel lugaha la galo in magaranaysaa laygu dhaahdo afartan ka mitir baad maanta aad ku xidhan tahay ama sanad ama bil ama aad dhinacnaad u dhaqaaqi kari weydo waxaa kaloo necabay wax kastoo la mid ah in xoriyad darro laga qaado tusaale ahaan markaad qof u shaqaynayso waxaad noqonaysaa maxaaday qof aan xoriyad haysan qof maxaaa haddii hooyadii maanta halkaa ku xanuunsanaysa aan u tegi karin qof maxaa yaday waddankiisii aan gaari karin marka absolutely xoriyadduna waa qaali weeyaan xoriyadduna waa qaali freedom inaad noqoto magaranaysaa inaad waqtigaaga freedom u ahaato cibaadadaada freedom u ahaato waxaa jira shaqooyin badan dad badan oo jimcaha maalinta jimce aan la fasixin oo shaqadoodii aan iman karin yowmuljimca waa maalintii ugu khayrka badnayd waxaa arkaysaa qaar kaba waaweyn iyo dharkii shaqada oo uskaga xidhan oo salaadii ku tukanaya subxaana allah halka ay in cadar laysku soo shubo in laysa soo udgooneeyo in maxaada qofku qur-aan akhristo xilli hore masaajka yimaado qofkiiba isagoo isla ka gaar shaqada 10 mirre qadada ku beegan buu imanaya magaranaysa marka ma jecli inaan dadka niyadda ka dilo qofka shaqada waa waxa weeya qofku hadduu shaqo haysto maasha allah ha absolutely qof kastaaba shaqadiisa ku faraaday weliba yurub waa laysku canaataa maraykankiinno nagaba sii daran qofka bilaa camalka ay waxa weeyaan ma xisaabsanaba rag iyo dumar rag iyo dumar marka anoo fursada ka faa'iidaysanaya waxaan doonayaan kaga faa'iidaysto dadkayna daawanaya rag iyo dumarba hoyooyin iyo aabayaal inamo iyo dhalinyaro qof walba inuu maxay ahayday naftiisa ka fakero inuu maxay ahayday fursadan qaaliga ah iyo dadkan qaaliga ah ee maxay ahayday la wadaagaya ee caafimaadkooda ka shaqaynaya ee horumarkooda ka shaqaynaya ee maanta maxay ahayday
ad gurigaagii adoo jooga lagu odhanayo let's go jimkii ma samaysay maanta, hore u soco, jimicsi, soo lugay 20 daqiiqo, miisaanka rid, imise kilo baa kaa dhacay, wow, dabeetana lagu magaraysaay saxabka lagu tumayo, hay-ad lagu dhiirigelinayo, hay-ad dad walaala aad helayso magaraysaay maanta. Aan dee walaalkii hooyada ayaa baha dhaleen ahayn, laakiin walaal kale Soomaaliyo afkaagi ku hadlayo ilaahay ku siiyey ama walaashaa sidaas oo kale ah, inaad ka faa'iidaysato maanta, inaad maanta fursaddu waa qaaliye, aad tiimkayga kusoo biirto, join the team, waxaad joogtaa Saynab ixtiraam oo ku daryeelaysa, oo coach maxay ahay qiimo badana, oo maxay ahay qof furfuran oo bashbash, maxay ahay bashaash, maalay bashbash iyo faraqale بشاش bashaasha. ها سؤالي قبل طيب waxay joogna maxay ahay iyo anaga coach joogna kina insha jooga Allah. isaguna runtii hard worker aho wixii inaga wax absolute ama anything maaragtay iga sii experience badan isaguna mar walba deenna absolute sir shaakir baa jooga oo maanta ayo de mar walba hey maxaa sidee wax siiyo yaa nala shaqeynaya marka marka waxaan doonayaa Saynab haday noqoto dhinaca shaqada, haday noqoto dhinaca nafaqada, marka Saynab waxaan doonayaa anigu mar walba horta caafimaadka muhiima, caafimaadka iyo lifestyle-ka iyo nolosha magaraysa firfircoonida activity-ga ayaan awoodda saaraynaa. Maxay ahayd qofkii doonayay inuu coach noqdo isagay ku xiran tahay inuu dadkiisa sii caawiyo, waxa jira dad badan oo aan magaraysa fiisayn, laakiin qofku isagay ku xiran tahay hadhow markuu fursadda ku jirta eego markuu kambanigii iyo wixii u kuurgalo, laakiin waxa weeyaan number one taan meelna laga dhaafi karin waxa weeyaan inaad maanta u baahan tahay energy, inaad u baahan tahay firfircooni, inaad u baahan tahay maxay waxaad un wanaagsanaado, inuu jirkaagu wixii u baahnaa ee vitamins iyo nafaqo iyo protein aad hesho ayaa magaraysa muhiima, taasaa markaa kaa caawinaynaa. Sidoo kale waxaan doonayaa in maxay ahayd dadka Sweden degan ay ka faa'iidaystaan seminaarka dhacaya 19 August ka dhacaya Stockholm, oo runtii aan magaraysahay aan la wadaagi doono qofkii soo dhawaan kara waa Sweden gudaheeda. Sir Shakir baa lagu soo casuumayaa Herbal Life Presidency Team noqday, Europe oo dhan maxay ahayd ninkii waqtiga ugu yara kooban ku noqday, maanta maxay ahayd Swedishka la yaaban yihiin oo laleeyay nin yaro Soomaaliya oo maxay ahayd ku cusub Yurub, haddana maanta heer ka gaadhay. Marka maasha Allah dadkaasna ha kasoo qayb galaan historigaas iyo horumarkaas iyo magaxayday barwaaqada ha dhegaystaan. Qof kasta oo doonaya maanta inuu horumar sameeyo xagga nafta, xagga caafimaadka, xagga maxayday jirka, inuu murqihiisa dhiso, insha Allah nolosha xiriiri karaa, adiguna waad u joogtaa. Aad iyo aad baan dhammaan u salaamayaa asxaabta, waxaanan leeyahay insha Allah kaliya Allah baan idin salaamaynaa, soo dhawaada mar walba iyo mar labaadba. Aad baan ku salaamaysiin dadkii way bateen magacyadoodii, xataa qaar baan arkay komankoodii, dad kulli waa igu qaaday. Waxaan ku darayaa Saynab, waxaan ku darayaa maanta dee laba qof oo waaweyn bay nahay, dad bayn la hadlaynaa live Facebook baan ku jirnaa, qofku iskama soo gelayo maanta waxa weeye waxaan idinku yeerayno wayna qofka doonaya inuu nala arko maaha inuu wadamada aanay ka jirin oo kale, waxa weeye walaal markii soo gaadhay sanad geeska Afrika oo kale, laakiin wadamada ay ka jirta Yurub iyo Maraykan iyo maxay wadamada Aashiyada qaar ka mid a, shan dalo Afrika ka mid a, waxa weeye qofku si seriyoos inuu nala soo xidhiidho aan magaraysaayay waraysi khaliya kuusoo garaacin xaggee joogtaa hadii laga absolute cod soo duub masajarka Saynab waad aragtaan cod soo duub dadkayga caawino la shaqayno diyaar baan u nahay absolute qoraal yar soo duub yes waxaa tiraa walaal hadafkaygu waa caynka weeyaan caawimada noocaas aan u baahanahay marka waa lagula soo xidhiidhayaa si wanaagsan baana magaraysaa dad ku qanacdan oo ku qanacday haddii kalena kuma qanacin common kan la xusay dib baan eegayna way confusion sug Xaaj Saciid Kuuriya dadku way confusion messenger-rada nagala soo xidhiidhaysin luuqa soo qor hebel ama heblaayo waxaasa u baahanahay nafaqadii cuntadii haddaadna soo wacdiin anigoo kale dayanay dad baa iska kay soo wacay iska kay wareeriya marka waxa laga yaabaa inaan kaa qabo waxa laga yaabaa inaan mashquulahay laakiin at least cod dhaaf hadda anigoo kale soo wacdin cod dhaaf ama qoraal sidoo kale Xaaj Saciid Kuuriya cod ama qoraal u dhaaf marka waxaan ogaanaynaa waxa aad doonaysiin laakiin mis call aan arkay oo caata ah kama daba tegi karo anigu haa saca absolute marka waxa weeyaan qof walba wuxuu ku soo join garayn karaa inuu maxay ahay horta information soo raadiyo inuu saa ay Saynab idin sheegtay aad cod soo duubto ama qoraal usoo qorto adiga maxay ahay hadafkaagana soo raacinaya iyo waddanka aad joogto markaas si mas-uuliyad saarantay anaguna aan magaraysa ku caawinno kula soo xiriirino
waxa kale oo aan doonayo inaan ka dhawaajiyo qodob aan mar dhaweyd ka dhawaajisay oo ah dadka qarda jeexa, dadka magaraysaa intay dhegaystaan, deetana googlaha gelaya wax iska dalbanaya, hadhowna ka odhanaya walaal alaabtanba ay timaysaan u isticmaala wixii aynaan inagu xaqiijin karin meel uu ka keenay. Marka dadkan waxaan u sheegaya walaalihiina oo af Soomaali ku hadlaya baa idinla jooga, waxa weeye ku kalsoonaada. Waa Saynab, waa qof mas-uula Maraykan joogta, maxay dhahay caana dadku yaqaanaan, maxay dhahay qof kasta magaraysa si aad iyo aad u wanaagsan runtii u caawinaysa, anuguna aad ixtiraam weyn u hayo. Sidoo kale anigu saasoo kale aan idin caawinayna insha Allah, waxaanad magaraysaa isbeddel nololeed ayaa heli doona. anigu dadka waa la kaftaa maayo dadka waxa leeyahay bakhaylku laba jeer buu khasaaraa, fahmaa carabi yahay marka ha bakhayl ha noqoni laba jeer ha khasaarin. Anagu member baanu kaa dhigaynaa member minis, waxa laga yaabaa inay maybe $60 oo memberka kaa baxdo iyo cuntadaadiiyo la kor saaray, lacagaan badnayd ood awoodi karto, aanu macnihii ku dadaalno inaad awoodin. kabacdi wixii hadda ka dambeeya markaad member noqotid lacag baad seef garaynaysaa, laakiin haddaad intaad cararto istiraadi waxba lagaa macaashay, internetka aadid ha kugu taagnaato, mar walba waxaa lagaa qaaday, wax member kaa dhigayaa ma jiro, waxaad discount samaynaysaa ma jirto, halkaasaad qiimihii ugu horreeyun baad weligaa ku iibsanaysaa. Markaa bakhayl ha noqono, laba jir ha khasaarin, anagu adaan kuu danaynaynaa. Waa anigu hadda naftayda saa ku sameeya. absolute absolute maya waxa weeyaan waxa weeyaan maxay ahaydeen marka waxa kuma maqalo hadda ha qofku wuxuu u baahan yahay balaan buu u baahan yahay, dhiirigelin buu u baahan yahay, inspiration buu u baahan yahay, coaching buu u baahan yahay. Maaha inaan dacaagado uun lagu hor afka lagaa gelinayo, laakiin qaabkii iyo taladii iyo tusaalihii oo dhan baa la socdaa, coachkii baa la socdaa, balaaninkii baa la socdaa. Marka insha allah barnaamijka doonmaa inaan ku dheeraado. Aad iyo aad baan dadka u salaamayaa, insha allah diyaar baan idin ahay baan leeyahay, dhammaan tiimba aynu wada samayno nolol ka faraxsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Thank you so much, thank you so much. hawlahaaga iska kala minowaro markaa waad ku mahadsan tahay. waxaan kaloo idiin sheegayaa dadku waxay ku soo celceliyaan dadka dhuudhu, macnihiima dadka buurbuuran unbaa isticmaalo oo raba inay hilib ridaan. Dadka buurbuuran keliya ma aha, qofkii doonaya inuu isdhuubo, qofkii doonaya inuu isnaaxiyo, kii doonaya inuu nafaq ahaan u iibsado, saddexda noocba way taallaa. Saddexda noocba waa la helayaa, ma aha keliya inaad hilib ridid uun maaha. Haddaad maintain rabtid, maintain waa markaa rabtid inaad culayskaaga halkaa ku haysid, ma rabtid inaad dhuubtid, ma rabtid inaad buurtid, sas waxaad doonaysaa inaad nafaqo dheeli tirin jirkaaga helo, taa waa lagu hayaa. Kow, tii hilibka lagu dhimaya baruurta lagu rideeyay, anigu ta hilibka ta baruurta lagu rida anigu isticmaalaa, tii baruurta lagu rideeyay waa la hayaa. Oo taasay dadku inta badan dalbadaanoo inta badan hilib baa la ridayaa, dadku la dagaalamayaan hilibka cadawayaan. iyo tii lagu geyngaraynaya, tii qofku isku buuraya, dad waxaa jira underweight ah walaalo, dad waxaa jira miisaankoodu daciif yahay, hadday rabaan inay miisaankooda kor soo qaadaan way dhacdaa, taas waa lagu hayaa. East Africa lama keeni karo ogeysiis, lama keeni karo East Africa ha loogaado. Dad badan baa waxay igu soo celceliyaan Hargeysa miyaa la keeni karaa, anoo maanta dhan soo hadlay oo faraha soo taagtaagay, xataa hadal way dhaaftay, alay lama keeni karo oy lamaga ku soo celceliyay. marka walaalo lama keeni karo. Nairobi miyaa la keeni karaa? Kenya lama keeni karo. East Africa oo dhan, Ethiopia miyaa la keeni karaa? No. I think Sacuudiga iyo Cimaaraadka lama keeni karo, laakiin insha allah adduunyadu way socotaa, kolley way gaari doontaa, kolley way gaari doontaa. Insha allah waxaan rajaynaynaa inaanu soo gaarsiino, inaanu soo gaarsiino kuwii East Africa soo gaarsiin lahaa inaan noqono. Wallahi aniga waxay niyadayda soo gashay dadka ay gaarsiiyo. And same day, yes we can, we will same day insha allah inaan ayadoo dhanbo container ku raro, oo same day maalin maalmaha kamid ah aan Afrika ka dejiyo, way gaadhaysaa si aan dadkayga uga faa'iideeyo. Markaa dadka East Africa jooga ama aanay soo gaadhi karayn, hadda iska raalli ahaada, be patient, maxay aheeday iska samra. Waxaan ku dadaalaynaa insha allah in the future ka dhow, mustaqbalka dhow inay idin soo gaadho.
wixii intaa ka soo hara albaabkooda loogu keenaya saddex isha ka bacdi adigu doonan maysid saddex isha ka bacdi albaabkaaga laguku keenaya anigu waan isticmaala anigu waxaan kuugu yeedhayaa iyo coachkuba waxaanu annagu isbeddelka aragnay anigu ayaan dhaweyd waan sii faxayay sidii laxoox faxaysa ama canjeelo faxaysa dad qaar bacjilo yaqaana ayaan dhaweyd weydkaygu wuu sii kordhayay wuu sii kordhayay wuu sii kordhayay stress baan qaaday waxaan idhi oh my god hilibkan maxaa wuxuu yahay hilibkan kugu sii socdaa waad ka stressaysaa marka aragti hilib kugu sii socdaa anigu ma jecli inaan burto I don't like it because foolxum wuu iga dhiga aniga hilibku waaba cadowa qofka da'diisu ka weynaysiiyaa foolxumuu kaa dhigayaa energiguu kaa qaadayaa maanta dhan marka hadda waxaan ku faraxsanahay sida aan u soo yaryaraanayo anaa isgaran kara idinku big difference ma arkaysiin wax yar baan isticmaaliyey hadda koorna afartan bounba igaga dhacday labaatan kiilaan ka iskaga riday hadda koor marka waan ku soo noqday haddaa ii bilaabatay alxamdulillah wallahi energigaan ka helay kaaliska arag orodka bbbb ya markaa kaaliska arag waan ku faraxsanahay mar walbana waan dalbanayaa go-aan waxaan ku gaadhay noloshayda inta ka hadhay orba laifinaa isticmaalo noloshayda inta ka hadhay waayo waa nafaqa dhammaystiran oo qofkii weydkiisa kontaroolay oo energy ka helaayo waa wax jirkaagii u baahan yahay marka waxa kaloo maala yacni gaba walaalo waan iibsadaa dukaan baan tagaa waxaan loo baahnayn baan soo iibiyaa guriga waxaan u baahnayn soo iibiyaa waxaan loo baahnay intaa daldalaya waxaan qaalina ahayn oo naftayda u baahan tahay maxaa ii diiday oon energy ka helayo oo aan ku shaqaysan karayo oo energy aan ku shaqaysta isiinaya oo energy aan iskuul ku aado isiinaya oo mida caruurtay xugu qabta isiinaya oo mid aan wax walba ku qabsado isiinaya xaggee laga helaa su-aal baan idin weydiinayaa maanta starbuckska dadka north america jooga ama tim hartanka dadka north america jooga starbuckska haddaa aadid kofey xun oo nafaqo lahayn oo wadnaxa gariir kugu ridaya $5 baad ka bixinaysaa laakiin $5 ood wax yar kaloo ku sii dartaad orba life ku nafaqo dheelitiran ku heshay maxaa ka wanaagsan ya iyo waxyaabo kaloo dadka jirhkooda uma fiicnayn buu gadanayaa qofkii oo hadduu doono waxba u tarayn cuntaan waxba u tarayn wax kaloo nafaqo u tarayn you know ha dadka qaar hadday doonaan balwado yararba iska gadanayaan waxba u tarayna ayaga dilaya laakiin wax naftaada u taraysaa ood nolba dhiskan ku helaysid come on guys waad ku ciidamisid sheergareeya waydin salaamayaa mar dhow shaqaan qabanayaa shaqaan qabanayaa mar dhowo tor way misadaysa wax yar baa ii hadhay intaan gaadhiga gaas kaga shubanaya baa ii hadhayaan meelahan xogaa marka waxaa idiin sheegayaa naftaada waraabi naftaada wax nafaqo ka waraabi naftaada u roonow haddaad naftaada u waxaa lagu leeyahay love yourself before you love anybody else waxaa laga wadaa naftaada number one jeclow ka furyeel baa lagu leeyahay intaanad cidba jeclaan ilmahaagana xataa ku dhibaa lagu leeyahay waayo maanta haddaad dhimatid oo nafaqo darro u dhimatid wax wanaagsan jirkaagii siin weydaad dhimatide ilmahaagi yaa wuxuu qabanaya kuwaad jeclayd who is gonna take care of your loved ones kuwaad jeclayd yaa wuxuu qabanaya maanta haddaad nafaqo darro ku disho iyo aanad naftaada ka hagratid waxa wanaagsan adiga ku wanaagsan saciid daraar muxuu yidhi nutrition miya ha walaalo waa nutrition nafta u roon nafaqo leh energy ka helaysid qofkii raba inuu miisaan dhimo dhimayo qofkii raba inuu kordhiyo kordhinayo qofkii nafaqaduun doonayaa uu helaayo koomankiina qaarkiin ma arkay waay dadkiiba ciidii ka batay koomankii way bateen walaalo xaggeed joogtaa aniga americaan jooga walaalo I am in the states I am in americaan jooga walaalo macaan yaal maraykankaa joogaa dad qaar baa dhaa xaggee joogtaa adigu xaggee joogtaa anugu maraykan baa joogaa laakiin yurub turkiga waxaan east africa ka ahayn waa laydinku keeni karaa aan ka ahayn waxaan jeclahay cimaaraadka iyo muxuu ahaa sacuudiga meelaha meel kastoo kalaad joogtan waa laydinku keeni karaa qaali ma aha qof wuxuu isoo qoray ma qaaliba walaalo waa affordable price waa qiimo aad awoodi kartid waa qiimo aad awoodi kartid weliba waxaanu kaala shaqaynaynaa hadda ka bacdi si aad discount u heshid
ومر كاستا ممبر ان كا دغنو اد مر ولباد غدتيد اد لعاي كوغو سيف كرايس ميسو دمور اي غدتيد دمور اي لعاي كوغو سيف كرايس ميسو salaanta iga qaad waan ka qaaday abd al-aziz maxamuud walaal waan ka qaaday abd al-aziz my sister my brother waan ka qaaday lacagtu walaalo waa inta shay lagu dalbay ku xiran tahay hadaa doonso cunto lagu dalbo waa price gaara hadii member laga dhigay cunto kugu filana lagu dalbay bishaana xogaa li rabid waa qiimo adigu macquula waa qiimo macquula believe me south africa waa laga helaa definitely waa laga helaa abdi ali barise iga raali oo damaga cagsa khaldan weydi luuqay kala soo xiriir waa laga helaa south africa waa maxaddaad u baahantay walaalo definitely south africa waa laga helaa way ku imanaysaa dadka south africa jooga they are lucky way u tagaysaa oo xataa distributors baa jira ka shaqeeya south africa orba life ku shaqeeya ta miisaanka lagu kordhiyo waa la hayaa ta lagu dhimo waa la hayaa ta halkaa lagu haynayana waa la hayaa kominkiin ugu badan yahay fadlan I wish inaan idinla sii joogi lahaa idinlama sii joogi karo walaalayaal kulligii waa idin jeclahay dee kolle idinkama tegayo facebook anigu waa soo noqnoqdaa wixii su-aalee commonka aan ka dareemo ama su-aalaha soo noqnoqdo kale Facebook live aan u soo geli doonaa mar dambe. Abdul Jaamac me too dar ilaahay walaalo. Switzerland ma heli karaa? Haa waad heli kartaa hadaan ku dalabno gurigaaga lagu keenayaa saddex isha ugu badnaan. Dadku hadalkayga dadka qaar Allaha dadka qaar bay leen mar dambe soo galay East Africa may walaal East Africa lama keeni karo. Okay raalli ahaado marba idinku cadoon gaaro waxaan dhihi gaaray. War hadalkayga waxa ku idin ka dhaafaya. waxaan ogaaday facebook inay qaar sii dhacayaan qaarna soo gelayaan higa raalli ahaada marka dadka su-aalaha ay weydiinay waa dad mar dhaweyd soo galay baan u gartay su-aalo fani dad qaar weydiinayaan ma imaanaysaa su-aasha ma garan china ma laga heli karaa china I think in laga heli karo laakiin waa soo hubinaya coachka igiba ka daba tegaya waan idinka soo hubinayaa Lakin, I think Asia will keen kara, yes. 90% I think. So waxa isku dayna kominkiina akhriyo maanta. Inta yar daqiiqda yar ii harsan. Walaalo fiidiyowga umuhana markaan ka baxo walaalo ma ku soo celin karo waxaan maanta dhin akhrinayay markaan fiidiyowga ka baxo meeshu iskaga jiraya daawo walaalo een wa orba life nutrition nafaqo dheelitiran complete balance nutrition weeye een qofkii doonaya inuu miisaan dhimo qofkii doonaya inuu miisaanka kordhiyo qofkii doonaya inuu halka ku hayo mar walba nafaqadeeda way wadataa mid waliba waa idin jeclahay een su'aalo qofkii qabana luuqa wiiga la soo hadli karaa runtii oo qoraal ha isoo wicinina fadlan haddaa isoo wacdiin ma qabanayo waayo shaqaan ku jiraa ama waan hurdaa isku waqtiya ma nihiin middana kala dadba iska kay soo waca iska kay wareeriya dadkaasa idin moodaya qoraal ii dhaafa iyo cod si aan uga daba imaado oo aan u ogaado waxaad doonaysid xataa dad fareen ilaahayn waa arkayaa luuqa gal seen ixtiraam miyaan maxay ahayday nafaqadii noocaasaan rabaa faahfaahin iga sii minnesota ma laga helaa haa waa laga helaa annagaa dalbayna North America, Europe, Asia, South Africa. Inta ba annaga dalbayna saddex shaane kuugu imanaysaa. Meel kasta aad joogto in East Africa ka ahayn baan ku yidhi. Waa lagugu keeni karaa. Waan idin salaamayaa, waa idin ka tegayaa. Shaqadii baan u sii caqaafinayaa. Waan jeclaan lahaa inaan idinla joogo runtii. Idinku ajalada ku soo ceshada iyo qaar hore ku jira wallkayga. Ajaladaha hore aan duubayna sidoo kale way ka hadlayaan. beenta daa kulaha maxaa beena dadka qaar baa moogta iska shakiya badan dadka qaar baa naftooda ka shakiya iska dhaaf bini-aadam inay ka shakiyaane dad waxaa jira idinla hadhaya moogtahay qofka hadduu shaki badan yahay horumar ma gaadho cid kastuu ka shakiyaa naftiisuu ka shakiyaa harkiisuu ka shakiyaa dadkaasi horumar ma gaadhaan kuwa imaag iyo kuwa kale waa jeclahay nabadday